بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا بسود هذا قرح ويب تيفي أود مالين كستبان داوتان دلك سويدن إيه ودا مكالو فربدن أمريكا أستراليا أفريكا إن أغادين يا الصومالي إيه مالو فربدن أو عالم كما دي جرمن إن أديات باندين سلامي يا دمانتين ومات الصومالية aw waxaan rabaa inaan xog yar idinla wadaago oo clip kan aan kaga qayb qaadano hadaanahay baahda qoraxay ama xog ururinta aanu qayb ka mid ah baahda qoraxay waxaan rabaa maanta inaan kaga hadlo markii lagu bilaabay farmaajo mucaaradka waxaa bilowday dhalinyaro soomaaliyeed seed la socoteen dowladii waanu taageernay waan sacabtunay waynu ooynay waan barooranay kacaan baa ka dhashay dalkii soomaaliya aad iyo aad baa loo kacdoomay dadku way maxaan ku dhahay waxay sameynayeen oohinta sacabtunka mudaharaadka aad iyo aad baad u salaaman tahay salaam xuseen waan ku salaamay marka dhammaan qof walba waan soo dhaweynayaa oo soomaaliyeed aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxaan rabaa inaan waan u sacabtoonay dowladdii waan soo dhaweynay dadka dhan way ooyayeen waa la jeclaa laakiin maxaa iman kara dadka soomaaliyeed kama aanay fikirin waxaa jirta marka dhammaantiin maanta waxaan ila wadaagayaa xoog ku saabsan sababaha loo mucaarado markii yar la joogay farmaajo waxaa laga sugayay inuu dowlad wadaniya soo dhiso ra-iisul wasaare uu magacaabay waxaa u ra-iisul wasaarihii magacaabay agaasimayaal agaasimayaal isagay khaas u ahaayeen golo wasiiru magacaabay farmaajo wuxuu magacaabay agaasimayaal fara badan agaasimaha madaxtooyada alatiyaha madaxtooyada agaasimaha sidana agaasimaha fulan ka kale fulan markii la joogo 8 Febraayo waxaa uu magacaabay farmaajo 2 nin oo la dhaho oo magacyadooda lagu kala sheegay siyaad shire oo ahaan jiray jaajuus etoobiyaan ah xoghayaana u ahaa cali maxamed geed iyo xuseen damuumeeye oo ahaa nin asagana xoghaye u ahaan jiray jarnaal gabre gabre waa ninkii soomaali kala gaabiy labadaa nin buu magacaabay labadaa nin maalinkuu magacaabay ayaa waxaa dhashay kacdoon dhalinyaro ku kacsan farmaajo dhalinyarada waxaan ka xasuusanaa maxamed carab daahir cali sow oo ka sheekeeyey inay madaxtooyadii jaajuusiyeen qabsadeen dadku xilligaas marka waxay lahaayeen daahir cali sow waa qabyaalaysa waa jaajuus dowladdii buridayaa dadada dhammaan waa lagu kacay daahir cali sow wuxuu yidhi waxaa laga magacaabay madaxtooyadii rag jaajuusiyeen ah ka daroo dibi dhal bay arrintii noqotay waxaa yimaaday fahad yaasiin haddana waxaa la yidhi malaysla doondoonaya waxaa yimaaday ninki la dhihi jiray yuusuf garaad waxaa yimaaday ninkii la dhihi jiray sambalosh adigu ayo jaajuus etoobiyaan dhammaantood way iswada arursan dhammaan jaajuusiinta etoobiya way iswada yimaadeen arrintaas markay halkaa taagan tahay ninkii la dhihi jiray daahir cali sow wuxuu ka sheekeeyey labada nin in magacyadooda lakala yidhaahdo siyaad shire iyo ninka la dhaho xuseen damuumeeye oo labaduba laba jaajuus oo aada u qoto dheer ay etoobiya aada ugu shaqeeyayiin inay kusoo biireen madaxtooyadii soomaaliya wanaagna aan looga fadhiyin dagaalka dhan a bulshadaa dhacay waxaa la waa la qabyaaladeynayaa maxaa sidan laga wadaa maxaa kan laga wadaa daahir cali sow taariikh buu soo bandhigay jaajuusnimadii nimankan uu ka sheekeeyey dadkii uu keenay bahalkii uu ka sheekeeyey ummadda soomaaliyeed ku wada kacday ilaah baan ku dhaartay maanta haddii la dhihi lahaa soomaaliya yaa madaxweyne looga dhigi lahaa anugu daahir cali sow looga dhigaan dhihi lahaa daadis waayaan u leeyahay daahir cali sow cadowga soomaaliyeed buu yaqaana cadowgiisana wuu yaqaana
dadku waxay kuleeyihiin wuu qabyaalad yaa wuu waa kan waa hebel waa sidana cidda soomaali qabyaalad ka maran ma jirto run markii la wada hadlo sababtoo ah qofka qabyaalad soomaali ka maran maba dhici kartaba qofka dadkiisa difaaca ee faamiligiisa gumaadkiisa ka xanaaqa ee haddii dowladda laga saara maxaa looga saaray dhaha qofkaa unbaa cadowgiisa fogna garanay tusaale salaaligee dhalinyaraa la baxday is aruursatay waxaa la yidhi dad dowladda la duminayaa magacyaala la baxay ka kacay baa la yidhi maxaa la duminayaa xeradiiba xero jaajuusiin bay noqotay anugu hadda wax kalama dhihi karee farmaajo laftiisa yaa inoo dhuuntay oo jaajuusaa baan odhan karnaa tusaale ahaan that's why hadduu nin daacada yahay waxaasoo dhan oo horay duliyinusi ahaa cid bini aadana oo arintaas cid walo way kala talisa marka daawadayaal dowladdan farmaajo way fashilantay waxay ku fashilantay hogaamintay dooratay waxay ku fashilantay ummaddii soomaaliyeed waxay hanjabisay dadkii soomaaliyeed waxay dhibaato iyo dhaawac u geysatay karaamadii soomaaliyeed intaba way u geysatay haddii uu madax jabadeed iyo ololaf la dhiibayo oo heshiisa jireen dee madaxa jabada iyo dhalinyarada jabada way joogi jireen dalka soomaaliya wixii dhiibi jiray ama dili jirayna maamul goboleedyo bacrimis ah oo gacan ku rimisa oo cadowga la shaqeeyo jaajuusiyan haysatay ahayn laakiin nin kasta wuu soo maray sheekh shariif baa soo maray xasan baa soo maray xasan sheekh maxamuud baa soo maray kulli nin itoobiya cid u gacan geliya ma aana jirin saalaaliya weliba sheekh shariif nin aad iyo aad cadow uga fog bu ah xasan sheekh nin go-aan adagba laftiisa waa go-aan qaadashan marka barnaamijkan hordhaca waxaan kaga sheekayn doonaa dhibaatadii iyo maxaan ku dhahaayey waaqici aynu soo marnay intii farmaajo uu meesha joogay iyo han jabkii inagu dhacay iyo meesha ay iyo meesha ay uu ina dhigay farmaajo iyo khayre oo aad ummadda soomaaliyeed u jeclay weliba aad iyo aad ay u jeclaayeen ummadda soomaaliyeed markii farmaajo la doortay kacaan baa dhashay markii khayre la doortayna nin kaba daran oo farmaajo loo nacay yimid bay soomaalidu tiri aad iyo aad baa aad iyo aad bay ummadda soomaaliyeed qalbigoodu mid uga noqdeen farmaajo wuxuu garan waayey shalayta inuu ku yimid nacayb etoobiya farmaajo wuxuu garan waayey gabre oo madaxtooyada ka saar la yidhi oo ay indhihiisa iyo wejigiisu madoobaadeen wax u dhowba inuu agtiisa isku mara maahay waxay cidda fashilin doontana inay etoobiya tahay sidii wadkiisa u hubay that's why ma doqonba gabadha yari foodale ilmaha caruurtaa garanay anagoo dumaraa garanayn sababta farmaajo u garan waayey cadowgiisa dee miyuu sixiran yahay markii jigjigataga lasoo sixray maya asaga laftiisa yaa dib u raac u baahan waa halkii xasan sheekh maxamuud wuxuu yidhi dadka historigooda dib ha loo eego dhammaantii waxaan leeyahay shalay waa la wada farmaajaysnaa maantana waa la wada fajacsan yahay waa haddii ummadda soomaaliyeed waxaan samaynaynaa haddii ilaah yidhaahdo barnaamijkan oo dhammaystiran waxa aan qaadaa dhigi doonaa insha allahu caawa sagaalka yaan la moogaanin haddii ilaah yidhaahdo aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda soomaaliyeed dadka telefoonkan idiin soo qori doonaa ummadda fikradooda ha ka dhiibato waxaad nagala socotaan weli qoraxay web t v oo life idinku imanaysa ilaa caawa iyo berri barnaamijkan uu socon doonaa farmaajo ma ahayn wadani farmaajo ma ahayn wuu inoo dhuuntay dadka soomaaliyeed laablakac fara badan baa inagu dhacay dowlad jacayl iyo soo daalid baa inagu dhacday soomaaliya isku midaan rabnay laakiin ma aysan jirin wadaniyadda heerka gaarsan wax si kastaba ha ahaatee waxaan caddayn karaa inay ahayd khayaano oo laftiisa laynoo hoolaada haddii aanse laynoo hoolaanin isagu muxuu u ahaan waayey shaqsi go-aan qaadasha leh aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin waxaad nagala socotaan qoraxay web t v barnaamijka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo ah ubax maxamed barnaamijkan si aad u qoda dheer iyo cadeymo buuxa oo fara badan baan keeni doonaa soomaaliya ha midowdo soomaaliya ha israacdo ma odhan karnaa dad badan waxay soo qorayaan waxa weeyaan cid kasta oo farmaajo difaacaysa xor bay u tahay ama dabadhilifnaamaha ku difaacda ama qabyaalada ku difaacda ama xumaan kale anagu farmaajo agtanada wuxuu ka noqday
nin karaamadu ka guurtay oo daba dhilifa oo Itoobiya u gacan galay oo dulli uu ka noqday. Waxaad kastaba aaminsanow Soomaali weyn asaw waxa ma yeeli karo. Wax alla wuxuu farmaajo yeeli kara Soomaali weyn male ku qabo. Halkaas aadna kaga baxday aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Barnaamijka waxaynu qaadaa dhigi doonaa caawa sagaalka hadii Ilaahay awood le ka raalli aado. Soo dhawaada aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaad nagala socotaan qoraxay web TV.